وفد بلارن و هوغامين ايو مدحوينها مامولكا كونفر غالباد شريف حسن شيقادن ايا سيديران لوغو سودو ويهي غرونكا ديارادها ديگمادا حدر اي حرونتا غوبل كاباكول مسولين تا وصار سريسا غوبل كاباكول او ديا شردقنكا ورادة بلشادة ارديدة اسكولة دا حدر ايو حووين كل بيسن عالمكا جمهورية دا فدراليكا سوماليا ايا كاقب قاتي سودو وينتا شريف حسن شيقادن اي ديگمادا حدر markii diyaaradii sidii Shariif Xasan soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha degmada Xudur ayaa waxa soo dhaweeyay wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed hore safar shaqo u joogay gobolka Bakool iyo maamulka degmada Xudur Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mid u gaan qaaday boqolal shacab kala duwan oo soo dhaweyntiisa u saabtumayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si aad ugu faraxsanaa in degmada Xudur uu ku arko caruur aad u daayar oo soo dhaweyntiisa u soo baxay iyo haween ku labisan calanka qaranka kuwaasi oo ku dhawaaqay madaxweyne soo dhawow gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo wasiirka arimaha gudaha iyo dawladda hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Madobe Nuno Maxamed ayaa hadal soo dhaweeyna ka jeediyay garoonka degmada Xudur Alhamdulillah ilaahay maadus kulle madaweynii wafdiga uu soo aanin koon dibadani koon hado madaweyn adiga wafdiga asan dhoyaan arba ay tanay Xudur geeg si tiyaar si inkay insha Allah soo dhaweynti way basin ku xajeenay inisin meel faqaare ka hadal doontan dadweynaha maadaama aad garoonka dhisoogna asan dhoyaan shacabka reer Xudur oo inaan shal herna adoomada adib aragayta may ka faraxsiina kooyowka adoo wafdi hoggaamiyasa may ka faraxsiina maamulkii usbaayo dhisadeen may ba ka amaanana horta waajibaadkii sharciga ahaa dastuuriga hay sidii aan gudideen si oo nin ta kuleen si noo nin galan siyan ya ka amaanana runtii may ba jeelna in aad ereedi ka haboonay ala injeedida ya jeelna insha Allah Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweyntiisa kadib ka warbixiyay safirkiisa degmada Xudur iyo ujeedka isaga iyo wafdigiisa sidoo kalena u mahadnaqay soo dhaweyntii ay u sameeyeen shacabka reer Xudur runtii waana sida awalbiyo reer Xudur iyo taariikhda ka lahayn runtii aadan ka maasintin siisnaasiin aanin dhawaaytan idaasi ka maadnagaana runtii wali siin kaan baleeyeen maamulkiisa dhisatan maamulkaasoo maamul taariikhi ah maamulkaasoo maamul Soomaali oo dhan taariikhna ah gaar ahaan Koonfur Galbeed meelanka horeeyta waqtiga oo dhibaatooyin ku badan la hamaray meel in maamul la ka dhisin koreeytiyo wali Ilaahay ku tooganay in maamul ummad dhonka neebsada ummad dhonka degan ummad dhonka degan inuu sunaan naga Ilaahay ku toogana reer Xudur odayaasha dhaqanka oo walgoradka ah oo dawladnimada waliya taraasi dawladnimada fahamsan deegaan dawladnimada fahamsanayna inuusan maamul dhiso ka heli walo suurta geli fadeema ah wafdiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu ka mid yahay xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa maalinta Birita ka qayb gali doona munaasabada caleemsaarka maamulka gobolka Bakool iyo xubnihii golaha deegaanka oo dhawaan la soo dhisay Cabdinaasir Musharraf telefishanka iyo raadiyaha dawladda Puntland degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool